madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland. Sheikh Shariif ayaa sidoo kale si kulul uga hadlay ciidanka Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Shariif ayaa ku baaqay in ciidankaasi degdeg ah looga saaro Soomaaliya isla markaana lala xisaabtamo dhibaatooyinka ay geystaan. Wasaaraha Itoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dal aan noqonayna. Marka isku dal intaan naqanin waxaa fiican annagoo laba dal intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexda inay ka heshiino kadib inaan gudubno. Waxaan la soconaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcadooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladdu iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si degdeg looga saaro dalka falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga loo horkeeno.